wasiirka horumarinta biyaha maareeyayaasha dekedda iyo maxaan ku dhahaamaha subajay d b well xildhibaanada heer qaran iyo heer degmaba leh odayaasha haweenka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii maanta waa maalin qiimo gaara runtii loo leh, gaar ahaan aniga qolayskii aan dareemaya naga haysta dhinaca biyaha oo weliba ku soo beegmaya xilli igii xagaag ahaana soo dhow yahay, oo aad ogeyn xagaagii hore sidii aynu ku soo dhaafnay, oo wakaaladda biyuhu runtii dadaal iyo maxaa ku dhahay hawlkarnimo ay ku soo dhaafisay xilligii, oo aan xasuusanahay in biyaha intii ree ahayseen ay ku fikirayeen sidii ay u gaadhsiin lahaayeen xaafadaha, oo meelaha qaarkood ay ku kalifaysay inay xitaa booyado u dhaamiyaan, ay ku kalifaysay si aan meelna looga soo qaylin. Runtii taasi waxay ahayd culays mar walba aan dareemaynay. Maanta waxaa noo farxad ah xagaagii uu nagu soo dhowo in biyahaasina loo soo deeriyo, oo maanta aanu daahfurkeeda ku jirro, oo aanu isleedahay ama ay tahayba inaan maxaa ku dhahnay aan ka bogsan doono arrintaas inay saa u dhacda waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo maxaa ku dhahnay wasaaraddiisa qorshaha u hagayo. Waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa d b well oo runtii aad iyo aad uga mahad celinayno maxaa ku dhahnay ballaadhinta biyaha oo hadda soomaaliyiin noo sheegayay ay kordhinaysa biyihii magaalada soo galay 60%, taasi ay tahay inaynu wax badan ka raysan doono. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa shirkaddii xisaar oo marka horeba biyihii kala jabcay la shaday intay isku soo celinaysa iyadoo wax lacaga la siinin 700% soo qabatay, halkii iyadina ay taagan tahay welina wax lacag aan la siinin, iyagana mashruucan maanta ay dhameeyeen dee ducada iyadiba kaleene. Inta ka hadhana insha allah waxaan filaynaa inay maxaa ku dhahay noogu soo celin doonaan. Cabsida naga hayn jirtay waxay ahayd beerkaa magaalada soo galaya baanu ilaashan jirnay, wax kale umaanaan ilaalin, waxaanu ilaalin jirnay, waxaan isleen xagga hoosiyaan laydinka soo qaylin. Tiina maanta waanu ka bogsanaynaa, kolley hadalladuna halkay noogu koobimaayaan oo sayidka laftiisa ayaynu arki doonaa biyihii oo lasoo isdhaadhay isay yihiin, oo hadallo badan xaggaasay ku hadheen. Dhammaantiin waa salaamati mala wakumina noogu kooban yahay sacaadta wasiir. Waxaan kugu soo dhoweynayaa maxaa kula